الحمد لله رب العالمين وصلى على سيدنا محمد وعلى اصحابه اجمعين بالشكر السلام عليكم ملكس جوكتو وسلامتهي وحنا لنا السلام عليكم ورحمه الله وبركاته سلامتك كبعدي غلها مدوغ مرشحين تو حيسكو يمادين شر مانتي مانتي وحان حسوسنهي ان شركادي شركان او يهم شر صوت احنا مد كمد قيب كمد او يهي هل سنه كهر ايان ميشان كوبلاونا شركان مدوغ مرشحين تا وحان ربنا انان اذن لو ذاقنا دور الرموت وحاو غور ري هدف كأنه أنو أساس أن مالك كوبات ولوا أتاعني هاي هدف كاسحوها دلك الصومالية هي دتك الصومالية إن هلان دور شيء حرة وحلالة وحل جيد كلها رنتي عرمها أنو عاصم مدو مرشح لهم أساسه لكن وحي موجنا ينحنون يدبعته بالشدة الصومالية وكسي كريين ندعم كدلك مركز كجري وين إسكسي دجني أو أه دور الشدة عند لجرب إن يقبطه حل ليه ده أه أفرسنا ليه ده أه in ay ummo qadan dadan qabar rabin abaq loo in rabo taasi waxay noo keentay marka inaan u aasaasano isla markaasna dadka Soomaalida oo aan anaga ku matelinay ay bixiyaan bareys qaali ah ama tadhiyaad ama muhammad sacrifice ama nafurid ay u sameeyaan dad Soomaaliyeed ayaa waxay u aasan yihiin ay u dhinteen labada arimood meel marinta ah in doorashooyin dalka xor iyo xalaal ay ka dhacaan waqtigeedan ay ku dhacaan waxaan hor istaagnay anagoo bulshada Soomaalida kaashanayno in dalka uu aado muddo kororsi sharci darro ah diidmadii muddo kororsigaasi dadka Soomaalida waxa uga maqan dad nool ayaa uga naqmaqan xabaala ay ku jiraan ubad Soomaaliyeed ayaa ku xasuusanaya abayaashoodi inay darbi u ahaayeen diidmada arintaas madawga murashaxiintan dhibaatooyin farabadan ayaa ka soo gaartay oo dad ay jecel yihiin inay ku waayaan xurriyadoodii oo lagu dhaawaco sumcadoodii oo lagu dhaawaco welina waxaan ku taaganahay jidkaas waxaan ku qanacsanahay maanta in doorashooyinka dalka Soomaaliya laga qabanayo oo dadaalkii ugu dambeeyay uu ahaa kii ra'iisul wasaaraha lagu la wareejiyay in doorasho xor oo xalaal ah oo quman oo la isla aqbalo ee dalka ka dhacdo arrinkaasi laga leexday la qaloociyay jidkii laga leexiyay waa markaan ka duulno doorashooyinka ay ku bilaawdeen iyo hadda ay ku socdaan dareenkaas asaga ah marka waa dareen loo baahan yahay bulshada Soomaalida qof kasta oo kamida oo garaad leh inuu la qaado midowga murashaxiinta waxaan rabnaa siyaas daraadeed in aan bulshada Soomaalida la wadaagno qaybaha kala gadisan iyo bulshada iyo inta dadka dalka Soomaaliya dadka Soomaaliya taageerta ama adduunka intiisa ka ina la wadaagno rabnaa waxaan si dhameystiran u qaracsana sida ay hadda wax ku socdaan waxa ka dhalan kara kale inay tahay burbur baahsan oo dalka Soomaaliya ku habsado oo aanan rabin anagoo nool oo wax ka qaban karno inuu dhaco doorasho la boobo waan soo aragnay taana waxay noqonaysaa nuqul aan Soomaaliya hore aanay u arkin waligeed oo boob ah boobkaasina waxa uu keenin karaa Soomaali kale oo ka keenay anagana hadda kor uu noo keenay in dalku burburo oo dadku ay u gudbaan hanaan aad iyo aad uga foolxun meeshii loo waday 20 sano tagtay ee doorashooyinka soo bilaawday ee shirka carta ka soo bilaawday siyaas daraadeed midowga murashaxiinta wuxuu samayn doonaa kulamo joogto ah oo maalmaha soo socda si joogto ah u dhaca halkan uga dhaca oo aan ku salaynayno uga katashiga samata bixinta bulshada Soomaaliya hanaanka boobka ah ee burburinta looga samata bixinayo waxaan la kulmi doonaa qaybaha kala gadisan ee bulshada Soomaalida haday noqon lahayn civil society-ga haday noqon lahayn culimada haday noqon lahayn dhaqanka haday noqon lahayn dhalinyarada haday noqon lahayn warbaahinta haday ay noqon lahayn ciidamada iyo saraakiisha ee garaadleyda Soomaaliyeed nooc kasta yihiin inaan kala shirno arrimahaas ayaan rabnaa sidii wax ku socdeen si loo dul qaadan karo ma ahan si ay wax ku soconayaan ma ahan kulamadaani saadaas way ku saleysnaayeen midowga murashaxiinta mowqifka shalayto iyo halka kaalintii sanadka hore uu saaga ayuu u taagan yahay cid kasta oo wax toosin kartana waxaan ugu yeerinaa inay toosinta ka qayb qaadato nala diido hanaanka wax ku bilaawdeen oo qaranka Soomaaliya dhibaato u keeni karo waa mahadsantiin sababta aan isku nimid waxa ay tahay sida wax u socdaan inay aad iyo aad u qaldan tahay sababta aan isku nimid waxa ay tahay inaan samata bixin ka hadalno sababta aan u socono waxa ay tahay inaan anaga iyo bulshada qaybeeda kala gadisan u gudubno hanaankan gurracan ka gadisan sideeba noqona tashiga aan dhexdeena ka yeelanayn iyo midka bulshada Soomaalida aan la yeelan doon ayuu ka soo bixi doonaa.